munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday hotel mansoor ee magaalada hargeysa. Munaasibaddaasi oo uu xisbi xaakimka kulmiye ku soo dhaweynayay garabka uu hoggaaminayo aqoonyahan jamaal cali xuseen ee niyu ucid, waxaana munaasibaddaasi ka soo qayb galay marwada madaxweynaha qaranka aamine maxamuud jirde, guddoomiyaha xisbi xaakimka kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi, wasiiro xildhibaana ka tirsan golayaasha deegaanka ee gobollada dalka. Sidoo kale waxaa munaasibaddaasi ka soo qayb galay haween dhalinyaro marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasibaddaasi intii ay socotay waxaa hadalkaysa ka daba qaatay badi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa
inay dhammaantood ka mid yihiin xisbiga kuliya si rasmi. Walaalayaal, maanta waxaa jira saddex dhacdood oo taariikhda ka dhigooda ayaa maanta Hargeysa ka jira. Waa marka koowaad midowaatan ku dabaaldegayo oo garabkii iyo xooggii garabka dhigoodadkaa xisbigaasi oo ku soo xoojiyo ku soo dhigay kuliya. Waa dhacdo aad iyo aad taariikhda u galaysa oo xusuus ku badan. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa maanta halkan aan ka soo dhoweynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Dahir Riyaale Kaahi oo intii xafladda socotay ka soo tagay airborka, iyadoo waa munaasabad aan leenahay madaxweyne ku soo dhowo dalkaaga. Aan iyo aad taan usoo dhoweynayna maanta kuliyada caadi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo ka iman doona waxaa lagu dhaarin doonaa qaranimada Soomaaliland iyo inay Soomaalida qaar madax bannaan oon Soomaaliya ka mid ahayn. Xamse Jaam Xuseen, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.